هولغالكان يعاوة كاسمين ديگموينكا غوبالكا بنادر ورور كانيو ورن إهي يدان بسوغودة يسودونكا قرانكا أيا لوغو غولها حسلين تأمانكا مغالادا عاسما دا مقدشو سلو حقين جوبت غابكا بلشادا عيدمادا أيا هولغالادا سيگارا وغاسمين ديگموينكا كاران ياقشيد ورتنبادا يديگمادا بوندير كواسو قاركود دادكا شعبكا يكونول إدباتوين كو قبي جيرين كوحو عيال ويرا يسودو كالبورع تلافنادا كدعا يغن إدباتو غيستا ورور كانيو ورن إهي يدان بسوغودة يسودونكا قرانكا أيا مدمدو باري قاديد كامري ودوينكا عاسمادا سلو حكا ميكو حاها رباطادا كوها يبولشادا ورباهين تاقارانكا أيا لاكوران تايقار كامدا دادكا شعبكا يدقموينكا كاران يياقشي وحيلي هابينا كوغان أحسان يسوغيدا كونا فر أحسان سيد عيدا مدوغا شغيين حاسلين تأمان كودا waxaan la wareegay ilaatan way marka degmada yaqshid waxay ka mid ah degmooyinka inta badan kooxaha dadka dhibaateeyay ama habeenkii dadka shacabka dhaca ay ku badan yihiin sida in ognahay ka war marka maxaa isbedelay ilaa yahay wallahi wax aad u weyn isbedelay sababtoo ah adiga baa u jeeda adigoo TV-ga qaranka iyo adiga cameraman-kaaga iyo dhamaantii idinka socotay ee xilligan aad nagu wareysan isgoys ku toofiq degmada yaqshid wax weyn isbedelay sababtoo tahay wax kala maahan ciidamada la yaraa furfurcoon la keenay oo aad u wanaagsan aan balood lahayn qof walba u dhimirnaayo waliba xitaa waxa kale ku tusay isbedelkiina oo aad u weyn yahay ballaaran oo muuqdo anaga baan soo sadaana ciyaartoydii degmada yaqshid degreed qaarkood taleefannada laga qaadan jiray iyagoo gurigooda iridiisa fadhiyo iyagoo gorolka u sii socdo way ku dhib qabeen laakiin hadda alxamdulillah taleefannada albaabka banaankiisa la fadhiyaan taleefannada jeebkay ku wataan garoomadii la aadaan ciidamada waa ciidamo aad u wanaagsan waliba xitaa qofka markii la hadlayo ammaanka waa u xiran yahay waa ciidamada akhlaaq leh oo wanaagsan kalsooni buuxda waxa muuqato boqolkiiba boqol waan rajaynayaa inta insha Allah hadina inay dhameystirto insha Allah oo miisaanka dhucusha aan deganahay waxa xafada Carafad aan qaataa oo ku tirsan tahay oo inkastoo aad ciidankan sabab imaaday magaalada horta ciyaal weerarada wixii waa laga nastay wixii mindiyaasha qaadahan oo dadkii mindiyaasha qorfa jireen oo meelada qaada jirta waa ka nasanay taleefannada la qaaday horta waa laga nastay wax aad taleefan la qaadahay iyo waa yaraatay say ciidankan oo amniga oo imaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaranka sabab imaadeen waa laga nastay inta ka horeysa laakiin waxa laga taagnaa qaadta billaahi ayaa laga taagnaa inkastoo wax qofkii weydigo nicilow nicilow wataada laga ma lahayn jirno nicilaha laga qaada ama soo dhaawac u baxa gurigiisa aada horta waa socoweynay ganacsigeyga 12 saac la xiri jiray haddana waa u jeedaa 3 saac ay ku dhawdahay alaabteeda ma xareysno meel walba waa iska fafadhinaa cabsi ma jirto gurigeyga waa u lugeeyaa mid kale oo noo dheerna waxa waaye markaan bakaar ka soo adeegayna mootada markaa dhahna kaaraan aan rabnaa kaaraan ah barkaaraan ma la degan yahay dad ma ku nool kaaraan ayna dhihi jireen ma fahamtay marka ciidankan ama dharka madow ama nooca kale intooda aad aan u hambalyeeyayna waana ku nasanay kaaraan magacay yeelatay dadka hadda waxayba gaareen inayna dhahaan war kaaraan amniyay naqad waxaan dhahay shalay waanu caayaysay maanta cawri miya shalay waanu gula caayaa asaa dhahay kaaraan ah kaaraha noo sheegina maanta waxay gaartay in la dhaho war kaaraana war guriyo nooga soo raasha war kaaraanka warama war F4 aan qaadana niicaygan la cabsay markii hore hadda F4 aan qaadana dahabka xirana hadda isii u dhaw xataa ma muqtar abdullahi simaa door baahinta qaranka muqdisho